بسم الله الرحمن الرحيم قدومياش الله بدأ أقل برلمانك الصوماليات قدومي كحيان ندى الديوان ندى شرفت له ومدى الصوماليات ملك السويد شوغان مرتدى خاصك وحن إنك السلام يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدن يا مروين الديوان ندى شرفت له waxaan jeclahay inaan hadalkayga ku bilaabo erayadii abwaankii Soomaaliyeed Abdulqaadir Xirsi Yamyam Allah u naxariiste asagoo lahaa ninkan tayda soli karin uma yeelo suu rabo sida dunida qaarkeed ninna kabaha uma sido inkastoon saboolahay haddana waan sariigtaa sacabada ma horsado soomaali baan ahay walaalayaal waxaan arintaas u soo qaaday ama murtidaas u soo qaatay halkii ay soomaalidu isla joogtay berigaas iyo halkay maanta taallo mudanayaal iyo marwooliin xildhibaanada sharafta leh waxaan doonayaa inaan in la wadaago dareenkayga soomaalinimo ee ku wajahan waxaan isugu soo taagay xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Maanta waa maalin weyn oo qaali ah, waxaana dareemayaa in aad sharafteen inaan hortiina imaado, in weydiistana codkiina xildhibaanada u dhaartay qaranka Soomaaliyeed siday u badbaadiyaan. Walaalayaal, waxaad wada ogtihiin in dalkeennu uu soo maray dagaallo sokeeye, burbur iyo qaxooti, tahriib, gaajo iyo cudur. Astaamahaasoo dhanna waxay ka muuqataa sartan aan ku jirno ee baarlamaanka. Burburkaas wuxuu kaloo noo horseeday dowlad habacsan, musuqmaasuq iyo saboolnimo. Intaas nala kagama harine waxaa hadda muuqata inaan Soomaalidu u madax bannaanayn arrimaheeda siyaasadeed, midda dhaqaale iyo midda amniba. Haddaba waxaan ini weydiinayaa ama weydiinayaa Soomaalida dhammaan, maxaa xal loogu waayey cudurkan soo noqnoqonahaya ee socda 27 sano? Aniga waxaan qabaa inay sababtu tahay hoggaan xumo, iyadoo qofkii ama dadkii hoggaanka loo dhiibaba ay siday rabaan ugu takrifalaan. Soomaaliya ma istaahisho dadka qaarkiis. Soomaaliya waxay u baahan tahay hoggaan daacada, aragti fog, wadani ah, kana turjumaya baahida dadkiisa. Soomaaliya ma awoodi karto mar dambe in talada loogu dhiibo nin ama koox xoolo doon ah. Sidoo kale, walaalayaal, Soomaaliya ma awoodi karto in haldoorkeeda la qariyo ee dadaan mudnayn xilka loo dhiibo. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan aad uga murugooday anigoo jooga qurbaha dhakhtar ah, shaqaysta, nolol wanaagsan haysta, dhibkan waddankeena ku soo laalaabanaya. Taas ayaan waxaan u istaagay inaan u gurmado. Gurmad waxa uu dhacaa markii ay masiibo dhacdo, markii uu dhulgariir dhaco, markii ay colaadi dhacdo, markii uu dab dhaco. Sidaas awadeed ayaan ugu soo gurmaday Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa xildhibaanada qaarkood inaana weli isarag, ayna aqoon dheerna ii lahayn. Hase yeeshee, taasi igama reebayso inaan hoggaan wanaagsan u noqdo waddankan. Waxaan xasuusanaa berigii uu Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ku soo laabtay Berbere ee uu yidhi dadkiisa inuu abaabulo oo ka saaro gumaysihii wakhtigaas haystay in ay yidhaahdeen
war heedhe ragna naftaadaad ka wadataa hubna ulbaad ka sidataa ee maxaad xorayn kartaa sidoo kale waxaad xasuusataan dhallinyaradii soomaaliyeed ee 13 ahayd ee SYL oo u istaagtay inay raadiyaan xorrimo buuxda ayagoo markaasan la aqoon haddana ay taariikhdu maanta xusayso sidoo kale allah u naxariistee yamyam wuxuu ka yidhi arrintaasoo kale haddii ay ku moosaan kartaa lagu muujaa walaalayaal anigu waxaan ahay dhakhtar soomaaliyeed taariikh nololeedkaygana wuxuu ku qoran yahay buugga ini hor yaalla shaqo badan iyo dadaal badan kadib aniga iyo aqoon-yahano soomaaliyeed waxaan u istaagnay in aan soomaaliya ka badbaadino dhibaatadan hor taalla oo soo noqnoqotay waxaana qorshaynay qorshayaashan soo socda kow xasilinta amniga dalka xasilinta amniga dalku waa eray ama wax lagu hadaaqo mar walba oo la yidhaahdo haddana haddii aan taas la fulin wax kale oo hagaagaya ma jiraan marka kow xasilinta dalka dib u heshiisiinta iyo soo celinta kalsoonida bulshada soomaaliyeed saddex dhismaha garsoorka iyo hay-adaha sharciga afar adeega bulshada shan soo noolaynta iyo kobcinta dhaqaalaha lix dibudhiska iyo tayaynta hay-adaha dowladda toddobo dowlad wanaag waxaas aan soo taxay dhammaantood ma hagaagi karaan haddii uusan jirin amni waana dareensantiin dhammaantiin mudanayaal iyo marwooyin halkii uu ciidankeennu ahaan jiray ka magac dheeraa ciidamada kaleoo afrikaanka aan annakuna nabad ku noolayn maantase waad garan kartaan tayadiisa hase ahaatee iyadoo saasa ayay haddana weli difaacayaan dalkan iyagoo ku nool duruufo ad-adag haddaba si amniga wax looga qabto waa in dadka ama ciidamada qalabka sida ayaka laftigooda marka hore la dhiso si taas loo helana waxaan ka bilaabaynaa inaan dhisno ciidamo isku dhafan ciidamo leh tababar midaysan ciidamo haysta agab ku filan ciidamo haysta daryeel u qalma iyo mushaar noloshooda kaafiya oo joogto ah waxaan adeegsan doonaa saraakiishii hore ee soomaaliyeed ee khibradda iyo waayo-aragnimadu ku hartay waxaan ciidamada u diyaarin doonaa haddii ilaahay yidhaahdo inay amniga kala wareegaan ciidamada amisom dhammaadka 2018 waxaan daryeel u fidin doonaa haddii ilaahay yidhaahdo naafada iyo agoonta ciidamada qalabka sida muhiimadda labaad ee barnaamijkeenna waxaa ku jirta dib u heshiisiin iyo soo celinta kalsoonida bulshada soomaaliyeed walaalayaal dagaalkii sokeeye wuxuu abuuray kala shaki iyo kala qoqob iyo cabsi aan jirin hase ahaatee dadku soomaalidu meel kastoo ay joogto weli way wada deggan tahay way wada shaqaysataa way isguursadaan haddana siyaasaddii ayaa lagu heshiin la'yahay waxa ayaan daraa intii dowladeed oo lasoo dhisay ilaa markii uu dowladdii hore burburtay waxaa laga wada hadlahayay dib u heshiisiin dhab ah hase ahaatee dib u heshiisiintaas waxay ku koobnayd asbuuc ama saddex maalmood wax ay soo kharash gareeyeen ama ajinebi ama hay-ado gaara waxaas oo ahayd in masawiro laga qaado cilmi baaris lagu sameeyo layskana socdo waxaan garwaaqsannahay inay lama huraan tahay in la helo bogsiin dhab ah si aan u daaweyno dhaawacyada ku yaalla dalkeenna iyo dadkeenna si aan dib u heshiisiin dhan walba u raadinno waxaan qaadaynaa tallaabooyinkan haddii ilaahay idmo dib u habayn iyo dardargelin
guddiga qaran ee dib u heshiisiinta. Waxaan abuuri doonaa guddi ka shaqeeya isku soo celinta hantida gaarka ah ee la kala haysto. Waxaan abuuri doonaa heshiis ku dhisan sinaan, cadaalad iyo garaabis iyo iscafis. Waxaan si gaar ah ama heshiisin gaar ah ka raadin doonaa wadahadalladii hakaday ee waqooyi iyo koonfur. Waxaan anigu ku baaqayaa haddii la ii doorto hoggaanka dalka inaan walaalaheena waqooyi aan ka shaafin doono wax alla waxa ay tirsanahayaan. Waxaan wada xasuusinayaa dadkoo dhan in ay ahaayeen ayagu kuwii keenay midnimada Soomaaliyeed. muhiimkeena saddexaad waxa weeye dhismaha garsoorka iyo hay-adaha sharciga. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa cad saluugga laga qabo ama kalsooni darrada laga qabo hay-adaha sharciga. Waxaan la wada soconnaa in dadku aysan kalsooni ku qabin maxkamadaha waddanka ku yaalla, sidaas aawadeed ay aadaan ama xeer dhaqan ama meel kale. Taasi waxay suurtagelisay in ay dadku isku gabood falaan, ay cadaalad darraduna badato. Haddaba si taas looga baxo, waxaan dib u habeyn ku samayn doonaa hay-adaha garsoorka. Waxaan hirgelin doonaa nidaam xaqiijiya in laamaha dowladda sida fulinta, sharci dejinta iyo garsoorku ay kala madax bannaanaadaan. Waxaan ka shaqayn doonaa dhammaystirka hay-adaha garsoorka oo ka madax bannaan faragelin siyaasadeed. Waxaan xaqiijin doonaa habsami u socodka dhammaystirka dastuurka. Waxaan dhiirigelin doonaa ka qayb qaadashada shacabka dhigitaanka shuruucda iyo la xisaabtanka dowladda. Waxaan suurtagelin doonaa sidii lagu gaari lahaa doorashooyin xor ah qof iyo cod sannadka 2021-ka oo aan mar dambe loo dhihin ree hebel baa iskale kursigan, hebelna uma tartami karo. Waxaan dhisi doonaa iyadoo la tixraacaya dastuurka xafiiska gardoonka iyo ilaalinta dadweynaha. Muhiimadda afraad, adeega bulshada. Walaalayaal, maadaama aan anigu ahay dhakhtar, arrintaasi waxay iga taallaa meel gaara. Waxaan isleeyahay caafimaadka iyo waxbarashadu waa aas-aaska horumarka bulshada. Adduunyadana waxaa la ysku qiimeeyaa dadka inta waxbaratay. Annaguna waan dareensannahay habsaanka nooga dhacay adeega bulshada. Haddaba waxaan kor u qaadi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, tayada iskuullada iyo jaamacadaha. Waxaan dib u furi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, iskuulladii farsamada gacanta, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalkaaliyaasha caafimaadka. Waxaan kor u qaadi doonaa daryeelka adeeg ee caafimaadka. Waxaan xaqiijin doonaa dawada dalka soo gasha inay tahay mid sax ah. Ahmiyadda shanaad, soo noolaynta iyo kobcinta dhaqaalaha. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku haminayaa Soomaaliya oo barwaaqa oo leh qorshe adag oo ku aadan kobcinta dhaqaalaha, taas oo suurtagelin karta in aan ka kaaftoono gacmo hoorsiga shisheeya. Waxaa naga go'an inaan dadkeenna uga faa'iidayno khayraadka dalkeenna bad iyo berriba. Si loo gaaro ujeedooyinkaas, waxaan la dagaalamaynaa musuqmaasuqa oo ragaadiyey dalkeenna. Waxaan dhisi doonaa hay-ad qaran oo madax bannaan oo aruurisa canshuuraha iyo dakhliga dalka. Waxaan abuuri doonaa guddi madax bannaan oo ka tala bixiya qaabka ugu habboon ee loo dhiirigelin karo maalgashiga. Waxaan ballan qaadaynaa ama ku dadaalaynaa inaan abuurno 500,000 oo shaqo ah 4 sano ee soo socda, haddii Ilaahay yiraahdo. 6. Dib u dhiska iyo tayeynta hay-adaha dowladda.
mudan ayaalay mar weeyin. Dowladnimadu waa aasaas, waxaa aasaas u ah hay'ado awood u leh shaqadooda. Haddaba markii burburkii dhacay, meel loo fiyow ma jirto. Hay'adahaas burburana hadda ayay waxay u baahan yihiin dibudhis. Haddaba si dib loogu soo dhiso, waxaan magacaabi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo ra'iisul wasaare nagu aragti ah oo diyaar u ah dibudhiska hay-adaha dowladda. Waxaan ballan qaadaynaa inaan soo afjarno khilaafka ka dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha annagoo u marayna dastuurka. Waxaan dhisi doonaa wasaarad u gaar ah tayeynta hay-adaha. Dowlad wanaagu waa astaan lagu yaqaan mabaadiida Islaamka, taasoo mowqif adag ka taagan cadaalad darrada, dhaca hantida la wada leeyahay, iyo ku takrifalka awoodda. Haddaba si taas loo helo, waxaan fulin doonaa qodobada soo socda. Soomaalidu inay mugdi wax ku qaybsato ma fiicna. Marka mar walba annaka waxaan ugu soo noqnoqday musuqmaasuqa. Haddaba waxaan haddii aan fursad u helno inaan waddankan hoggaamino, waxaan ka bilaabi doonaa inaan xisaabino maalka ama xoolaha uu madaxweynuhu, ra'iisul wasaaruhu iyo wasiiraduba leeyihiin markay xukunka soo fuulaan iyo markay ka degaanba. Waxaan abuuri doonaa sidoo kale la dagaalanka musuqmaasuqa. Mudan ayaaliyo mar weeyin, himiladaydu waa inaan Soomaaliya u horseedo nabadgelyo, cadaalad iyo horumar. Waxaan hiigsanayaa Soomaaliya oo leh qadarin iyo ixtiraam adduunyada dhexdeeda, dariskeedana nabad kula noolaata. Mudan ayaaliyo mar weeyin, xildhibaanada sharafta leh, haddaad igu aamintaan hoggaanka dalka, waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan soo celiyo sharaftii, midnimadii, karaamadii iyo haybaddii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ballan qaadayaa inaan amniga wax ka qabto. Arrinta ugu horreysana ay tahay daryeelka ciidamada qalabka sida. Waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay idmo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaan ballan qaadayaa kobcinta dhaqaalaha. Waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay yidhaahdo dowladdu inay noqoto mid aan qof u xirnayn, koox gaarana u xirnayn. Mudan ayaaliyo mar weeyin, xildhibaanada sharafta leh, himiladayda iyo barnaamijkayga aan kor ku soo xusay ma hirgeli karaan haddii aysan haysan wada shaqayn dhanka xukuumadda, baarlamaanka iyo shacabka. Mudan ayaaliyo mar weeyin, waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkayga, badbaadada dalka iyo dalka Soomaaliyeed waxay ku jirtaa gacantiina. Waxaan idinka codsanayaa inaad codkiina ugu gurmataan dalkeenna hooyo. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan maanta hortiina u imid inaan ina weydiisto codkiina si aan ummadda Soomaaliyeed ugu noqdo adeege 4 sano soo socda. Waxaan ballan qaadayaa inaan dowladda ka saaro cudurkan ayaanta ku warwareegaya waddankeenna oo ah kaduudiyaha. Kaduudiyaha hadda wuxuu galay xataa beeraha. Mudan ayaaliyo mar weeyin, waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa heesii abwaankii Cabdi Maxamed Amiin. Ruux hilib dad cunaya, daris lagama yeeshee, bahal aan ku daynayn, dusha laguma qaatee, annaga isdilayne ma dagaalamaynaa, kuwa daanka buuxsaday ma ka daadinaynaa, Soomaaliya ha noolaato.